xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in xurriyadooda dib ugu soo celisay mas'uuliyiintii wargeyska Hatuf iyo Somaliland Times kuwa soo maxkamadda gobolka magaalada Hargeysa ku xukuntay 3 sano xarig iyo sidoo kale ganaax lacageed iyo sidoo kale ay kala noqdeen arruqsadii wargeysyada Somaliland Times iyo Hatuf. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Bixiyoon ayaa sidaas ka sheegay maanta madarka caalamiga ah Hargeysa. Isugu wala sidaa ay madaxweynuhu u saamaxay marka saxaafada iyo cabraadeeda inaad uga hadashay waxay tahay aan idin sheegayna inaan jecelayn saxaafada la shaqeyno oo aan wanaag kula shaqeyno idinka qudhidiinuna si mas'uulnimo ah oo xishood leh hadaa wax sheegaysaan war suga sheegtaan laakiin waa la soo daayay mabda'adayguna maha inaanu caburno idina caburnmayno idinahana caburno dee wararka khaladka ah dee iska dhaafi hadlayna. Marka taa saxaafadda waxaan mar labaad idinku gubaasinayaa inaad ku dadaashaan inaad daa'iman idinku qudhidiinu war sugan oo responsible oo saxa oo hagaagsan oo dee aad soo baadheen waxaan sheegtaa. Xariga mas-uuliyiinta wargeyska Hatuf iyo sidoo kale wargeysyadaasi ayaa ka dambeysay kadib markii ay wax ka qoreen isla markaasina ay dacwad ku soo eegeen qaar ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland. Waxaana muddooyinka ugu dambeysay la saaray xukuumadda Soomaaliland cadaadis ah inay si xorriyadooda u soo celiso. Mas-uuliyiinta wargeyska Hatuf, Cabdiraxmaan Carab Daawud, Tifiga Kalsan, Hargeysa.